way nagu adagtay in waalidkan waxa mudda waalidka Soomaaliyeed inuu iskoolku u yahay in meeshii hagaayo qoramaha wuxuu mooday iskool murku bas ka soo dago inad irbad iimaanka Abu Bakar oo kala ku mudaysid oo ilmu marka iimaanka la soo xayo ma aan ka ma ilmihi ayagii ba isa shaashaynaya ayagii ba isfitnaynaya ayagii ba is hagaajinaya marka annagu iskoolka waxaanu sameeynaa oo nidaamkan ku hagaajinaa ayagii ba imka midna waxaanu sameeynay committee dhalinyarada kamida oo hada al-amr bil ma'ruf ayagii ba marka is xil qaamaya ki wax qalad ah sameeyay ayagii ba committee marka you have to reward that committee committee ga weyn hadho jaysa siisa waxaanu sameeynay committee ku saabsan environment ka وأيجي ولي حاجة ده لجمعية قانو recycling كيو environment كيو حلا جمعية قانو أيجي بمركز environment school كي هذا نقطة